Maayirka magaalada Gabeley ayaa warbaahinta madaxa banaan ee ka hawlgasha gobolka Gabeley waxa uu ka hor istaagay kulan uu wasiirka biyaha uu kula wareegayay magaalada Gabeley. Warkaasi waxa magaalada Gabeley nooga soo diray wariyaheena Wadani. Warbaahinta madaxa banaan ee ka hawlgala gobolka Gabeley ayaa maanta gebi ahaanba laga hor istaagay inay gudaha u galaan kulan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Saleebaan Cali Koore uu kula wareegayay gacan ku haynta wakaaladda biyaha ee magaalada Gabeley oo ay hore gacanta ugu haysay dowladda hoose ee magaalada Gabeley. Warbaahinta oo gebi ahaanba laga hor istaagay meesha uu kulankaasi ka dhacayay ayaa lasoo dhoobay ciidamada booliska. waxaan maanta halkan shirka jiraad ugu qabanay waa ruuf la soo dhigistay habkii ay wararka u helayeen saxaafadda gobolka Gabeley, gobiyaha golaha deegaanka Gabeley ama maayada Gabeley. waxa weeyaan hadday saxaafaddu runta sheegtay wax dhaliisho, haddii wararka suuqa la sheegayaa ay kuwa aan wax ka jiraan ay yihiin waxay caddayn noogu filan annaga maanta, inuu yidhaahdo dowladdii hoose TV-ga qaranka oo keliya soo gelaya TV-ga qaranka oo keliya wararkii ka qaadan sa inuu maayo ku yidhaahdo waa ayaan darro maanta ay ku sugtay saxaafadda Soomaaliland gaar ahaan weliba gobolka Gabeley. waayo maanaan arag saxaafad la leeyahay TV-gii qarankaas ka qaadan sa oo xafiiskii hoolkii shir ma dhacayay ee wasiirka biyuhu ku jiray ma soo geli kartaan. taas waxaa noo caddaynaysaa in dhammaan waxa golaha deegaanku ay ku eedaynayaan ee ay ku sheegeen ay run tahay oo wax qarsanayo. maxamed aamiin waxaan ugu soo sheegayaa fariin halkan ku soo diraya, haddii aanay dhaliisha lagu soo jeedinayo adiga ayay ku toosinaysaa, dhaliisha lagu soo jeedinayo adiga ayay wax kuu taraysaa. haddii xildhibaanada ninka war ka duuba albaabka dibadda lagu joojinayo golaha deegaanku waa kuwa adiga ku doortay, saxaafadduna waa idiin dhex gebigiina adiga gaarku ugu shaqayn mayso, gebigiina golaha deegaanko dhan ma u shaqaynaysaa. qof xildhibaan kastana fikirkiisa iyo masiirkiisa ayay ummadda iyo bulshada u gudbinaysaa. maayirku wuxuu doonayaa in la xamaano oo waxaanu qabanay ilaahdo waxaas waxaan leenahay anagu haddaan saxaafad inahay bulshada dhex baan u nahay, waxaad qabatan waan soo deynaynaa, wax qabadla'aantana waan soo deynaynaa. haddaan shalay ka dubna xildhibaan ka hadlaya guryaha 12 kunoo xayiran anagu maanaga runtaanu sheegnay waxa weeye maseerka ummaddan anagu sheegnaa walaalkay Mukhtar oo la qaba waxa liya wuxuu halka ka sheegay oo dhan waana wax kunta ku qatama. marka maanta waa nala caburiyay wasiirka biyaan una midnayna war ka qaadno. wuxuu yidhi TV-ga qaranka keliya soo geli kara askartii nagu balamiyey. dee waxa weeye marka bulshada waxaan u sheegaynaa inuu doonayo inuu afka naqabto laakiin ka yeeli mayno. maayarkan magaalada Gabeley mooy Cumar Dheer wuxuu caadaystay baryaha dambe inaan dadku aanay waxna arag waxna aanay maqal oo wanaagiisu la sheego, taasina ma aha mid suurtagelisa. annagu waxaan nahay warbaahin, waxaan noogu dhexnahay ciddii mucaarada iyo xildhibaanada inta mucaaradka iyo saxaafadka, waxaan uga shaqaynaa danta arrimaha bulshada. guddoomiye, kaa yeeli mayno warka aan iriid kareeyo oo anigu waxaan ku wacanahu soo daaya, kaa yeeli mayno aan leenahay. annagu waxaan u shaqaynaa dadka, waxaan u dhexaynaa shacabka iyo dowladda. waa heer way ku gaadhay. waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay in iyadoo wasiirka biyuhu uu ku sugan yahay halkan xarunta dowladda hoose la naga hor istaagay, iyadoo maayirka Gabeley amar ku bixiyey in aanay warbaahinta madaxa banaan aanay soo gelin marka laga reebo telefishinka qaranka. sababta warbaahinta halkan loogu joojiyey waxa weeyaan warbaahintu marka ay anba xildhibaanada anba arrimaha bulshada ka shaqayso in uu dhibsado maayirka Gabeley, isla markaasina uu warbaahinta ku cadaadiyey inay isaga u guulwadeeyaan oo ay mar walba ay sheegaan inuu mahay madaxa dooniya haddaynaanu nidaano beer bay magaalada ugu qoray. dhanka kale, markii uu kulankaasi soo ilaaday ayaa barxadda hore ee wakaaladda biyaha ee degmada Gabeley ay su'aalo la boodeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. waxaan gobolka u soo booqday ama aan maanta halkan u joognaa inaan la kulmo madaxda gobolka, waanu isla garanay in biyihii gobolka Gabeley lagu wareejiyo wasaaradda horumarinta biyaha. waxaa jirta in la sheegay dayn inay dowladda hoose biyaha ku sheegan ase markay digu wax dayn oo ay dowladda hoose igu wareejisay maanta la wareegtay wakaaladda biyaha ma soo wareegtay maanta la wareegtay waayo halka ma jiro kubeed biyo wax maraya 15 kun shilin xataa kale idinyada biyuhu haddii ay sax ku yihiin dad baa qiimeynaya dhaqaalaha. waxaa la eegayaa sida gobollada ay biyuhu qiimaha ay leeyihiin, haddii ay gobollada ka qaalisanaadaanna waa laga dhimayaa, haddii ay la mid yihiinna waa lagu wadayaa.
si kastaba ahaatee maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo ifbaxayay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmada Gabiley kadib markii ay ku eedeeyeen musuq maasuq baahsan inuu ku kacay. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadeen, TV-ga RTN, gobolka Gabiley.